wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inuu is-qabqabsi ka jiray wasaaradda waxbarashada federaalka iyo midda maamulka Jubbaland isla markaana uu dhamaaday. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Axmed Cusmaan, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in markii hore wasaaradda waxbarashada Jubbaland aysan heli jirin mashruucyada lagu talagalay labada dhinac, ayna leeyihiin wada shaqayn aad u wanaagsan. Waxaa jirtay isqabqabsi badan mar hore intaad xafiiska imaanay adiga iyo wasiir Cabdullaahi. Isqabqabsigii wuu dhammaaday. Wadahadalkii iyo communicationkii ee labada wasaarad aad u fiicnaaday. Masaariic badan oo naga xanibnaa agaasimaha si Soomaalinimo leh xilkasnimo ayuu noogu furay oo maanta Jubbaland si fiican ugu socdaan. Hadda mashruucan bar ama baro, mashruucan weyn ee GBA ee dhismooyinka ka socdo iyo mashruuca weyn ee bangiga oo taakuleyn doono degmooyinka Baardheer iyo Afmadu. Marka waxaa jiray ismarwaa iyo inaan ismaqlin mar hore, laakiin hadda si wanaagsan oo sareexa leh oo aad u fiican oo Soomaalinimo ah ayay labada wasaaradu wada shaqeeyaan. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, warbaahinta City.